وزركال tallaabada la dhigay halka ay dhigaan saaxiibadii Kaahin iyo Muuse 30 sano ayuu u shaqaynayay bogcad uu aaminsan yahay inuu u godgalay aabihii isna uu dhinaca u soo dhay qoriga si uu u difaaco aabahay wuxuu ku dhintay isagoo reero kala dhex jooga maslaxad ka shaqaynaya waa nin hadda laga ilaaliyo ammaankiisa albaabkii uu waardiyaha ka ahaa 40 sano ka hor xilli uu ku quraacan jiray xabad roodhiya afar madaxweyne ayaa magaciisa ku soo saaray wareegtooyin ay xilal ugu magacaabeen nolol u dhaxaysa wasiir ilaa waardiye ayaynu warbixintan ku eegaynaa wana waayihii wasiir Salebaan iyo Somaliland Salebaan Cali Koore nin beesha uu ka soo jeeday ballaadhan ee dhulbahante runtii madaxweyne noqon kara maanta Salebaan ay intii huba wasiir Salebaan Cali Koore afayeenkii dawladana atooraha dawladana weeyaano Salebaan Cali Koore waxa uu dhashay sanadkii 1966 6 sano uun kadib xornimadii Soomaaliya dugsiga sare markii uu ka baxay waxa uu ku biiray barnaamijkii shaqo qaran ee kacaanku hindisay sanadkii 1984 isagoo 18 jir ah waxa uu waardiye ka noqday kadinka xarunta raadiyo Hargeysa oo hadda ay ku taalo wasaaradda warfaafinta Somaliland halkan iga dambaysaa waa meesha seexan jiray markaan waardiyaha macna weyn bay ii sameynaysaa waxa uu wasiir ka ahaa Somaliland tan iyo xukuumaddii madaxweyne Cigaal waxa uu noqday wasiirkii xanaanada xoolaha gudoomiyihii madbacadda wasiirkii biyaha iyo hadda uu wasiir ka yahay xafiiskii aan loo ogolaan jirin in uu fooda galiyo markii uu gaarka ahaa wana siyaasi ku guuleystay in uu la soo shaqeeyo madaxweyne Cigaal madaxweyne Daahir Riyaale madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse waxa uu ahaa wasiirkii ugu daada yaraa xukuumaddii madaxweyne Cigaal waxana uu ahaa la taliye iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan gobolada bariga waa sarkaal shaqada iyo askarinimada kala siman saaxiibadii markii ay burburtay dawladdii uu sarkaalka ka ahaa 1991 dibna ay u curatay Somaliland waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii buddigay guutadii koobaad ee ciidanka qaranka waxaa sharaf inoo mudan oo kolley dadka aan ka mid ahay sharaf ah inaan taagnaa maalintii ciidanka qaranka la asaasay dadii koowaad maalintii la asaasayay raggii ciidanka qaranka wax ka keenay baan ka mid ahaa oo ka keenay laascaanooddan aynu joogno iyo ceerigaababa sanadkii 2005 waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii aqalka ugu sharaarada kulaa ee ku jiray golaha Somaliland ka bixi mayno waanu ku jiraa waanu u shaqaynay adeer heerkaasaan soo gaarsiiyay in la yiraahdo ma Somaliland baad ka baxaysaa ma laba mar ayuu ku suntan yahay in uu ku dhawaaqay ilinka dib u curashada siyaasadda Somaliland oo 10 sanaba hal mar dib loo furo sanadkii 2012 madaxweyne Siilaanyo ayaa u magacaabay gudoomiyaha guddiga ka soo tala bixinta dib u furista ururada Somaliland taladii ay guddigaasi soo jeediyeen awgeed madaxweyne Siilaanyo ayaa qalinka ku dugay in ay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland 10 sano kadib sanadkii 2022 isagoo oo matalaya xukuumadda uu ka tirsan yahay waxa uu ku dhawaaqay in ay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto waxaan u cadaynaynaa inaannu aqoonsanahay in furista ururada siyaasaddu ay sharci tahay waxaa lagu tilmaamaa in aanu ka mid ahayn siyaasiyiinta gurgura oo waxa la sheegaa halka uu qabsaday inuu ku qallajisto ciddii ugu horraysay ee aannu shaqo wada bilowno markay SNM dalka soo gashay 14 casho ka bacdi maxamed kaahinka halkaas soo fadhiya ayaa kow ka ah waa runtiisa 14 casho dabadeed maalintii SNM dhulka soo gashay raggii aanu ku kulannay oog buu ahaa shirarkii nabadaynta maamul daadejinta iyo fidinta qadiyadda Somaliland ayuu 30 sano ee u dambeeyay dhinac waday shaqooyinkii uu hayay qarankiisa waxa uu hogaamiyay guddigii dastuurka ee gobolada bari dastuurka markii la sameynayay loo footaynayay wasiir baan ahaa gobolada bari oo dhan anaa hogaaminaya dastuurka markii loo footay wasiir Koore markii loo magacaabay wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay in ay uga duwan tahay xilalkii hore ee loo magacaabay intii uu joogayna waxa uu dib habeyn iyo casriyeyn ku sameeyay xafiisyadii warbaahinta qaranka iyo istuudiyaha raadiyo Hargeysa oo 30 sano kadib la dayactiray muddo 3 sanadood aan joogay wasiir wali istuudiyahaas wax laga qabtay sanadka maanta ugu horeysa kasokow inuu yahay wasiirka warfaafinta sidoo kale waa afayeenka xukuumadda madaxweyne Biixi ee uu ka tirsan yahay waxa inta badan uu khudbadihiisa ku weeraraa siyaasadaha lidiga ku ah xukuumadda iyo xisbiga uu ka tirsan yahay waxaan ahay ninkii awowgii sameeyay xuduudka jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxay waa ninku adag mabdigiisa siyaasadeed iyo qadiyadda Somaliland ee ku salaysan in ay tahay dawlad madax bannaan
tagtadii hore iyo tan maantaba waxa uu aaminsan yahay aragtida ah Somaliland oo mid ah Somaliland